bismillaahi wa af asalaamu ullahi caleykum mudanayaal iyo marwooyan dacalada adduunka meel walboo aad ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southern media coporation oo loosoo gaabiya s m c waxaan idiin leenahay mar kale ramadanulkariim meel walbo aad joogtaan rabbiga casiiska ah hainaga aqbilo e bisha ramadaan iyo cibaadada guud ahaan soonka io salaada magaalada baydhabo gobolka bay ee maryland roobab xalaytoole mar kale si weyn uga da-ay dadbaa ku dhintay isla markaasna guryo ayaa ku burburay haba ugu badnaadaane dadka qaxootiga ah raashiinkoodu waa u balbalay xalaytoole e makiinadaha e maamulka ayaa la arkayay iyagoo gurmanaya dadka sidaasi daraaddeed wa nimco ilaahay keenay laakiin haddana ma arkayse manhi khasaar ka geysatay marka annaga istaakfurta inaan badino ayaa nalooga baahay xalaytoole shirar kala duwan ayaa ka dhacay qeybaha kala duwan ee ma arkayse muqdisho iyo nawaaxigeeda shirkii war aadan yabaal madaxweynaha soomaaliya iyo beesha abgaal wuxuu ku dhamaaday muwaafiqo xasan sheekh maxamuud waxaa lagu yiri laba mid soo gal niyow xukunka annaga magaca abgaal ayaa talada soomaaliya nalagu xantaa nimankan ma arkayse taladaadii la wareegay ama adiga madaxweyne ka noqo ama meesha bannee labadaasi mid samee habargidir inay adiga kuu taliso ma ahan ma macnihi soomaalina ma qaadan karto marka annaga magaceennaa ku joogtaa labo ama bannaankan kaa marayna oo waxa weeye kuma caawin doono waanan iska kaa celinaynaa iyaga raac ama nidaamka dowladnimoda mar xassan sheekh maxamuud waa yahay buu yidhi shirkaasi wuxuu ku dhammaaday muwaafiqo ma fulin doonaa mise ma fulin doono aniga ioma taallo shirkii ka dhacaayay hotel the caile oo shirkii cadalle marka uu bilowday habargidir ay muddulood isugu yeertay si shirkaasi cadaee aadan yabaalan dhii laha loogu jebiyo nimankii iyaguna cashadooday cuneen laakiin maanta iyo berri la fili maayo idaacad intay yimaadaan si toosa in ay abgaal uga hor yimaadaan qolyaha mudduloodka lasoo ururiyey habargidirta xalaytole cashada aysiisay shir kale ayaa dhacay hotel fayad ama hotel dorbin sida xalay aan idinla wadaagayna shirkaasi isaga ah oo hoteldrin ka dhacayay waxaa shirayay beelaha banaadiriga sida beelaha jareerweyne sida waxaa shiray gaaljecelka xawaadlaha hilib qolyahaasa shiraya waaabaauly habagidi ayaa abaaushay si sirka ee aadan yabal ee abgaal iyo xassan sheekh maxamuud isagana loogu jabiyo oo xasan balomikada loogu furo laakiin markay cashadooda ay cuneen ay ka casheeyeen kadib barnaamijkii waa ay ka baxeen waxay dhaheen annagu waxayna iskeenna xuquuqda naga maqan iskeenaan u raatanaynaa laakiin annaga habargidir uma shaqaynayno sidaas awgeed xaqeenna iskeenaan u raatanaynaa iyaguna macnihii dhankaasi ayay u baydeen haddii xassan sheekh maxamuud maarkase talada toosan ee soomaaliyeed u raaco xaqeennaan ka raadsanaynaa daa dowladnimadaan ilaalinna haddii uusan raacin anaga xuquudeena marwalba waa kasoo horjeedna ama habrgedir hawato amaawadan iyaguna qorsaoodsaakugaarsaraaiiaugu saraysa milatariga etobia waxay gaareen magaalada beledweyne maarkway ku sugnaayeen waxay la kulmeen gudoomiyaha jit islamarkaana qorshaha waxaa weye gobolka hiiraan in nafar shabaab a uusan ka soo nuxsanin oo laga xaaqo ilaa io tiyeglow lagu xidho halka goboladaasi bakool iyo gedo iyo baay iyaguna ay soo dhaqaaqi doonaan oo siinka dheer ay e iskusoo shubi doonaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu tuugay uu yiri shabeelada hoose etoobiyaanka ha layga daayo yuusan imaanin taladaada yaa ku jiraa layidhidiga ilaa isarkuustaaala imaan mana lagu warsanayo axmed madoobena wuxuu ku tugtamayaa jubbada dhexe etoobiyanka yuusan imaanin etoobiyaan io ilmo maxamed raxweyn oo iswata way imaanayaanalayidi armaanba ilmo maxamed rawyn hees ka samayna ilan hadda dagaalka waa wy ilmo maamed raxweyn iyo ilmo irisamaalo wy laba qayba siyaasada somalia uqaybsantay waaba ka samaynynaba hees waaan samaynynaa layirado ilmo raxweyn ama ilmo irisamale wb waaba alifayna heestaas waa soo saarna laankana waa saarna btil ayaanka biaabn lan btil wy ibtilitiltilson wy laakiin waa soo saaraynaa ilaa wiai dan guud waayo ibtilibtilibtilo irisamaalaha ibtiladiisii iyo ilmo maxamed raxway isbaarbaarka isbaarada banka ay isugu imaanayaan waa kusoo tuuraynaa iyadana insha allah ilahay baan noo fududaya annaga fanka waayahay isku soo wada duub walaalyaal amed madoe balaya la iman bu yiri ilmo maxamed rweyn sag ilm irimaalna ma ahan ilm maxamedxweyne ma ahan sidednmaatobankantaagana alkiis meaamarayamed madwaaanrabnaa inaa u gudubno xabada vila somalia sida ciwanng qramalay suxuurta markay ku beegnayd ama arooti xarunta madaxtooyada aranka soomaliya nin ayaa xabad lagu dhuftay sarkaalah warkaan waa la qarinaayaa waa la qarinayaa warkan ninaa xabad lagu dhuftay gudaha madaxtooyada villa somaliya ma dhimanin laakin lugta ayaa xabadda looga dhuftay waa villa soomaaliya gudaheeda yaa ku dhiftay saraakiisha maxaa loo sumeeyey haddaa is haddaa is weydiinay iridda dambe oo mahad salaad uu ka soo geliyo gafuur duubta iyo amiirada al-shabaab ninkan sarkaal ayuu ahaa oo kabtan ah oo madaxtooyada soomaaliya ka shaqeeya amniga suga waxaan la aqoon oo gafuurka duuban oo ciidamadii mahad salaaad baa iridda dambe damcay inay ka soo galaan wuu joojiyey wuu joojiyey markuu joojiyey xabad baa lagu dhuftay war maxaad ahaydeen كفور كائلين دوبا دوبان حقيقة سعطان سو أشا سويدي بك ألغو سيحة بدا مدح تو يد كلا فيغا يا كل فناية يا كلا مهد محمد صلاة او قلد شيرير وليا ديرا عير هبر قدر بكو نغا ألغو سي نينك يو لكن الله يهدى qabiilkiisi intaaan ognahay waa nin abgaalah sarkaal kabtan ah oo ilaalada madaxtooyada ah oo abgaal ah ayaa xabad lagu dhuftay warkan idaacadaha waa laga qarinaayaa dadka waa laga qarinaayaa laakiin annaga warbaahinta s m c ah waan idiin soo bandhigaynaa buuqaasaa ka taagan waxay doonayaan hadda inay dhahaan sheekadii maaragtay saraakiisha marka la sumeeyey waxay dhaheen raashiinkaa sunta lahayd caanaha xoolaha laga soo lisay naaska neefka ayaa sun lahayd saasay dheheen maogto haddana sidii oo kale ay raadinayaan marmarsiyo inay dhahaan xabadda way ku fakatay waa meel muran uu ka dhacay waay albaabka dambe ee madaxtooyada soomaaliya oo rag inay soo galaan damcay ninkan ilaalada mas-uuliyadaydii waa inaan gutaa yiri war xaggee ka socotaan kaararkiini is-caddeeya oo gafuurka u duuban shabaab inay yihiin in kale aan a kala ogeyn markuu hor istaagay xabaddaa lagu dhuftay hadda waxay rabaan inay soo dhejiyaan xabaddu way kufakatahay hadda ka horle nin abgaal ah oo gabar xataa baraha bulshada ka hadlaysa oo mataan cabdulle ah oo ma arkayse gobollada dhexe ka dagaalamaaya intooo loo yeeray ayaa soo gal layidhi dalacaad baa lagu siin madaxtooyada lagu garaacay mahad salaad uu kahaystay habar kadiiju ku dilay ninkii wabuudhan ee mataan cabdulle haddaan been sheegayo been baa sheegaysandhaha weli waxay dheheen ehelka madatooya lagu dilay maydkana waa loo diiday madaxtooye laguma dilin anig waa lagu dhaawacay waa lagu garaacay habar kadiija lagu dilay waaya ninbaa wuxuu leeyahay aarka hiiraan hiiraanow adiga dhibaa ku haysta nin ow adiga xawaadlena inaad tahay aan u malaynaya hiiraan laakiin qabiillo badanaa degan dadka la dhammaynaayana waa dadkaaga xataa ma arkayse dagaal beenaa la idin geliyey sidoo kalena ma arkayse man dhaawacyadiini waa la dhammaystiray intaasi annagu warka waa soo gudbinaynaa waa walaalaheenna xawaadleh dhibka lagu haayo sida loo baabi'inaayo

xawaadlaha hada etobiana la jooga heshiiisu soo galay wuu soo dhaqaaqaya qorshihiisna waxawey marka uu kasoo adkaado gobolka hiiraan galbeed la dhaafimaayo bari la dhaafi maayo shabaab geedgeed ayaa raba in loola dagaalamo markaas <muchas> kadib xawaale markaaraba xisaab inu la soo fariisto dlada xaanmaamdadanga markag horeys dowlada federa irmnagamagelimanhin adsaaa lei adaa hawiy wax nagama gelin annaga waxaan rabnaa xuquuqdeenna ko madaxweynaha hirshabelle waa inaan annaga noqonaa xisaabtaasay soo wadaan xawaadle markaay dhulkooda sifaystaan markaas kadib inay dhahaan laba wasiir dowladda federaalka dhexe ayaan ka rabnaa madaxtooyada intaasoo xilalaan ka rabnaa aeraboortka iyo dekedda intaasaan ka rabnaa as xawaadle xilalkeenna oo muuqdaaan doonaynaa xawaadle xisaabtaas soo wadaa ugu dambayntii walaaliyaal madaxtooyada villa somaaliya سركال ايا حبّد لغو نفتي ساكا ارورتي مركي سحورتا ارنكا سوى لقارين انaga اسم سيا ادين لحيدي ادين حقي جنين وحاوي غفورتوب تي صلاة او عن كشر عيا سنين او شباب الباب کا دمبئ لغا ايو او ايو ايا حباد كله كل نفتي حدنا مدحتو يدا على كالا على الدرين ويحلى يرادا كشيدان فيك فيك ولا كلا سيح ninka xabadda lagu dhuftay in kastoo qabiilkiisi aan weli ku daba jirno laakiin hadda waxaan haynaa in uu yahay nin abgaal ah abgaal cismaan inuu u dhashay walaal ayaa cod iisoo diray codkaasi isagaa ayaan idin shidi doonaa haddii ilahay uu ka raali noqdo daqiiqad wax ka yar bal aan dhegaysano wax kaa been badan weligai maarik war ramadanna lagu jiraa ilaahay ka cabso na callaa ku dhalay oo been badan

habargidirna ka dhamaaw salbalaar iyo waxaa daldalas maant haddaanadan ka dhamaanine wallahi sumo aahi alahi sumo alahi wax badanaahalaa marka uga horaysa walaalkaasi khayr allah siiyo aniga dhii maayo nacalad baa ku dhashay laakiin adiga marka aad leedahay nacalad baa ku dhashay inaa kala reebtid ma ahan si raganimo leh qoodhahaagaa lagu hadlaa qoodhadad laguma hadlo نا الله لما الله نا الله كردا لي الله قف كذي لا بريرو سفي عن الله أيه وياي والالك السجر رمضان اللي جد جابه يري إلهي كعبس و إواني ويا ندى شجع أنا كuche على إلهي كعبس قف كإيرادة كلمته قف في عنو إلهي وياه خير الله سيو لكن رمضان اللي جد جرا إلهي كعبسنا وتر نع الله mana wasni bay tiri warna iraac si fiicanna ima caynin waana caytantay marka horta ramadaanka adiga ma ixtiraamtay marka ugu horeysa aniga ma raba in lagu caayo adiga na ma ku dhahay aniga mana lagu caynaayo waxaan ku leeyaa jazaklah khayr macnihi inta aad gaysatay ilahay a ka waraabiyo luuqadayda waa sidaas haddaana ahay qof muslima oo muumin ah haddana sooman lakin inaa ceelkaambisid waan diidanahay inaad tiradin na hadhihinsaa qofk haddaad caynaysid naalaa ku dhalay qofka hadaad dilaysid waa loo dhammaystiraa laakiin manihi dembina waa gashay waana cabsatay marka jaala khayr baan ku leenahay ramadaanka haddii cabsi u leeyahay waxaa wanaagsan adiga inaa cabsatid waa iwaanisay laakiin haddana waa caytamaysaa adoo baay marka sidaasina sax ma ahan saan isleeya mida kale ma arkayse waxayd tiri shabeellada hoose annagaa iskale xabaddaana dabada laydinka gelinaya haddaad tihiin digil iyo mirifle ma ahno ha lagu arko wax dhible male iyaduna ha laakiin waxaad xisaabta ku darsataa caydiid oo wata shan kun oo tegna ka ah dhuun dheshiika isagoo ku dhegan raggii haabare dhabarka xabadda dhax kaga soo siiyey digil iyo mirifle ahaayeen xuseen <Sess> caydiid agoonkii oo ma arkayse baydhabo jooga aasksknin xaaskiisi ka soo cararay hogaamiyii xaaskiisi ka soo cararayna idinkaa la ydinka helaa anoonan ku caynin mana aynan kufsanin mana aynan fugin filina kama aynan duubin dahabkeeda lama qaadan gabar soomaaliyeed oo sharaf leh waxa weye tartiib xamaraan idin keennay raggii kusoo duulay oo qoryaha sitayna intii la qabtayna ma aynan dilin annaga dharaan siinay madaxyadana waan ka xiirnay lacagna waan ugu soo darnay guryahooday yimaadeen maalintaasi tabliiqay noqdeenila hadda quuluu laa ilaaha ila lau tuflixuu bay taagan yihin wiii markaa soo badbaaday marka xoogaho manihii wax weyn a dhacay lafta gareen waa ka tuuraynaa ma xuma laakin adiga imisaa soo dagaalantay xabadda imisaa naga taqaanaa annaga il xabad ma naaan jirkeen xabad ma gaarin marka walaalkaa isaga ah mahad salaad ba man adeer ahma walaalka ah mandifaacy xaqaad leedatwaa diaa kartain waaa ku roon hadaad waxwaaninaysidna inaadan caytamin aahiradda sidaasumaron haddii maarkase mn aad caytamaysidna cayda inaadan kala goynin oo si fiican aad maarkas u cayso qofka sidaasaan kugula talinaynaa farda laysugu joogana laysguma faane bal aan dhowrna maalmo shabeellada hoosada xataa haddaad joogi karaysaan aragaane rag iyo rabbi bay leedahay ha dhow digil iyo mirifla ha soo sheeganina idinka haddaan haynaa dad soo sheeganay soo maan ha dhowdii ha soo sheeganinahe meesha la istuugi maayo a qof walba gurigiisi macnihii laascaanoodaa la haysan waaye wax kale sla istuugi maayo xabaddan adabadaa la ydinka gelinaa maa dhahday ha hadhow idinku mambaraana ayaan la idinka gelini lafta gareenka waan tuurayna a leedihiinna oo haddaa tuuri kadhaan haddaa ma joogeen lafta gareenna hadda maantaa haddii xassan sheekh baydhabo uu tago aa ku shaqaysataan xitaa xasan marti buu ku noqdaa baydhabo oo waxa weye baabuurta lafta gareen iyo qaranka maryland baa lagu qaadaa madaxtooyada amnigeeda lafta gareen uu ciidamadii sugay ayaa la seexiyaa maqaar saar ahaan marti edeble waay laakin lafta gareen markuuamar imaanaayo marti kumaaha takafahmi kartlararkmany mbaabuur diyaarad looma soo saarayo muklalmadoagama nonay sidaadaaakahgtlaft garen gurigiisi wuu ku yaalaa xamar waad garanaysa di meel kaleadoon aadin baydhabo way fogtahay gurigiisbadamedamar maaweeratid waya araboorka markuu kasoo degaayo ilaa iyo labaatan gaari oo technica ayaa arboork utimaada oo dhammaan digil iyo mirfl isku dhafa saaran qabiil kale aanku jirin dhammaan rawyn saaran oo sidaa u kacaaya arborka markuu soo istaago ma soo degi karti malmado kanoo maailawaad horesiyaasin dgil o mirilmulaalmadoa ka noon jirteen markaasa waxaad idinku rabtaan bs inay sameeyaa haddii kale waa dili jirteen somal now laftagareen baydhabo way fog tahayba xamar xamar xasan markuu baydhabo tago waxaa mukulaal madow ka ah lafta gareen guriguu degaayo baabuurta lagu qaadayo xasan baabuurtiisi ma aha diyaaradana kulama yimaado wax ma samayn karo laakiin lafta gareen xamar markuu imaanaayo gurigiisuu seexdaa ko ilaalada ilaalinayso waa raxweyn haqaldamin inaaderka marka maaad salaadka aa sheegaysid xamar waa looga adagyahay lafta gareena uga adag to be onest rxweynaa uga adag yrkacayrka aad la boodaysid hal laf oo raxweyna kaga adag xamar ayaan dhoweyd <muchos> waa bootayseen cabaasiraji markii la dilay kii dilay markii la toogtay eely iyo abgaal waa leehaynaa aa dhahdeen annaga waa soo galna waxaan dhana xabad haka reebina laakin hadhow futo badan oo dhiigaysa oo taliya shub dabada xabada ka geliywilaha di yn ark hadhowd ai sidaan rabnay waayba markaan kale dhamaan lahan walahi mir ladinkama arken mir mir haddaa <muchas> laydin amaamudi lahaa waalaydin soo aasaasilah waxaa la dhihi lahaa yaa habargidirey yaa cayr aheey cayr aguu joogi jirayaala dhihi doonaa yadhan a bootadiini dhulsamareeb rwayn hadda way joogtaa maataabataan a taabtarunban aheegnbeenaa dhulsamareebsw maahan mesh a ku bootaynysa dhulsamareeb rwayn hadda ma joogto saw ganacsi kuma le car soo taabta maay usoo dili wysn kadibaa las wareysan lahaa amaraalasku burbusaska dhaafbaydhab iy baabtmataaol iyl dlow xudu iy abeada hoose iy aimska dhaaf waaa ku ashhadan lahade afmy lign wa idinka fulaysan male ar duuaa mrka meelaa a maraysaan dulka digliy mrfle uligin afmydink bilaab waa ku daldalmasaa sidi la aa aaano oo maarkayse markay kamriga ay cabto af adduunyada aan lagu hadlin oo cusub ku hadlaysa j dhaaysooo kale hada ma fahmaysaa waan aragnay annaga iska dhaafaan dhan masaakiintan sakhiir geeriyaad w maaa masaakiin laga dili marka isku soo wada duub run baan la sheegin beenaa qarsan war kuwii salballaar lagu qabtay baydhabo markay shaatay guduud iyo xaabsada iyo adan madobe kuwaas wax soo warayso wax ma ogiday wax soo waraysa kuwaas adiga adiga markaas wa soormani meeshaan laguma tugin maogta wallahi waa laydin amaamudi lahaa walahi hadda iyo o waaa la dhihi lahaa cyr adda haddii cabasiraji markii la dilay kii dilay ee la toogtay oo maniiwaan leynayna agal wan le haddii aad hal ka mida aad taaban lahaydeen waxaa la abaabuli lahaa hadda iyo o manihi naaga dhala cayr hala abuuraal dihaddahala raadiy daammagmadnbtmn xunbahalii oo xaqa ka hadlay mana ladinku adgudbay abiilwalbana haraf ablwuleeyaay dad xunna w ku jir maarmhada cayrka oo dhan inaan isku qaadana maba ahanba wayo dad fiican baa ku jira caliyar cal oo ayaan cyrkadhahaku jirdawlanimada gol barada diidanwaaa ku jira ehbqolson ومعنى مفتيش صوت